gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa caasimada muqdisho cumar maxamuud maxamed filish ayaa 10 sano kadib hoggaanka amisoma soomaaliya kala wareega xarunta obd do amisoma ay u ahayd goob lagu daweeyo dadka bukaan socodka sidoo kalena duqa caasimada muqdisho ayaa la wareegay matooro casriya oo xaruntaasi loogu adeegi jiray goobta uu maamulka gobolka banaadir kula wareegayo waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka booliiska soomaaliyeed taliyaha qaybta guud ee gobolka banaadir ee ciidanka booliiska soomaaliyeed iyo sidoo kale saraakiil kale oo amisom ka tirsan gudoomiyaha gobolka banaadir ayaa waxa uu sheegay in goobtani ay tahay mid ay ugu adeegi doonaan shacabka ku dhaqan magaalada caasimada ee muqdisho islamarkaana ka mas-uuliyad ahaan ay saaran tahay maamulka gobolka banaadir waxaan joognaa qaybta amisom ay maamuli jirtay ee la yidhaahdo obd-ga ama uu ku aali jiray isbitaalkii bukaan socodka amisom ay gacanta kuhay jirta goobtaas iyada ah waxay ka mid tahay goobaha ay amisom maamuli jirtay sida jaamacadda ummadda stadia muqdisho iyo goobo kale oo amisom hore u joogi jirtay balse dowladda soomaaliya ay dib ula wareegtay amisom waa ciidamo u yimid dalkeena nabad ilaalin mar kasta oo dowladda soomaaliya ay awoodi karto inay goob uun la wareegto amnigeeda waxay diyaar u yihiin inay ku wareejiyaan soomaaliya ciidanka soomaaliya sida goobahaas ay hore ula wareegeen ayay tanina tahay mid kale oo amisom ay ku wareejisay dowladda soomaaliya meeshaan waxay ahayd meel bukaan socod eegta ah oo amisom ay ku deeqday berigii xaaladaha ay adkaayeen dadka deegaankan degan taasoo bulsho badan looga faa'iideeyey runtii maantii iyo markii la aasaasayay obd-ga halkan soomaaliya way kala duwan tahay xaruntan uu maamulka gobolka banaadir la wareegay sidoo kale waxaa ku nool dad barakacyaal ah iyo soomaali ku ganacsata halkaasi faadumo cabduqaadir telefishinka shabeelle muqdisho